مسؤولين تحسبي معارض كاي وداني قبل كسنة جي قار كم إذا تاجريا شحسبي قاسي أي سب وحدة وتاجري شروينية حسبي وداني دوان كسو جب جبي يي مجال ده هرجيسة سدوا كلنا وحي مسؤولين تاني تاجريا شني جواب هذا كبحيين حبنا دوان مجال ده عير جابو كشاعيين كبيرين جرب كتوسين تحسبي قاسي قوة سواء مسؤولين تاني كتل مامين إن أي كم إذا هايين حبنا كترسن أورك قرن كيناو وقورينا وح هالكاسي الله يا فيين كحسب جا معارض كاي وطني قبل كسنجة ياسين علي الدير قدومي هدق ماذا عير جاب حسب جاسي حلدبان محمد عبد الله حاجي قدومي كحجين كحسب جا وطني قبل كسنجة تاع موسى عاري يحبنا كلا شرحين تا مدحوينه مدحوينا حسب جا وطني مرشحة عبد الرحمن محمد عبد الله يكحجين كيسة مرشح والله جو عن سحية يشروينه أيه إنه دورنا هالكين إنه كجت هاجره شوابيس إنه كجت شواب إنه وركينا قرنك مرو wada madaxweynuhu ay gudoomiyada ka ahay oo yiri waxaanu ka soo wareegnay xisbiga wadani waxaanu ku biiray isla markaana xisbiga wadani garka la baxay toosin waxaanu leenahay arintaasii waa nasiib darro shart darro idin tahay ani axmed muumin seed gudoomiy waxaanu ku leenahay gudoomiyaha caroodhin taasi waxay tahay taageerada muga iyo miisaan kale ee aanu u hayno hadaanu nahay heer gobol heer degmo xisbiga wadani shirweynihi ka dhacay magaalada Hargeysa sida qiimaha badan u soo gabagabowey aad baan u hambalyeynayna leen run marka la sheego shirkaas wuxuu ahaa shir oo dhacay saacadaalada xirsahaas oo aad ceedaas oo kala xisbiga kulmiye ka aha maanta xisbiga wadani buu hoggaaminaya oo aad ceedaas oo kala ka aha aad ceedaana gacanta lama saari xirsi waxaanu leenahay hal yeygi wadada aanu hagaajiyo oo hambalyo iyo cabo ku hagoognay wadada soo wareegtay ee sheegatay wadani hadaa ka biyadiideen xisbiga kulmiye ee xisbiga xaqmka aha waxay ahaydina si wanaagsan u soo maartaan maamul xisbiga shirweynahaas oo u dhacay sidii ugu quruxda badnayd ugu xalaalsanayd ugu sharafta badnayd ee xirsi xaaji xasan oo ogtihiin isagu inuu nadan heer gobol sanaad uu nagaga yaalo meel dheer in heer kulmiye shacabki wadani soo gashaday oo yiri waxaanu nahay garabka toosinta ee wadani waliba hablihii halka hore wada fadhiyay ay ahaayeen hablihii in now ergaabo malaha garab toosin wadani waa isla wadani xidii wadani ku soo biireysa taa wilkan baanu leenahay balse hadda anigu waxaan u arkaa in ay sid yar ee daban u soo galeen dadkaasi xisbiga wadani xisbiga wadani waxa la yiri deewa inay soo gashaan beriyahana hadalhayntina waanu dareensanayn waanu idin sugeynay idinka iyo xubno yar far ku tirisaaba ka maqan waxaanu idin leenahay deereba abaardii deegaanta soo raac waxaan halkan ka cadeynaynaa in aanay ka jirin gobolka Sanaag wax la yiraahdo garabka toosinta ee xisbiga wadani uu xisbigu mid yahay dadka sheegtay inay ka mid yihiin garabka toosinta ma aha xisbiga waxaan leenahay wax isku qaladeen reernimada iyo xisbiga shirweynihii ka dhacay Hargeysa oo xisbiga wadani ku qabsaday shirkaas oo shir culus ahaa mid cadaaladeedna ahaa waa idin taageersanna ilaahay xisbiga ha guuleeyo aan hambalyeynaya guddidii lagu doortay xisbiga wadani shirweynihiisi madaxweynuhu ka kow yahay madaxweyne ku xigeenka iyo wixii la halmaala waxaan leeyahay maanta ayaydin aydin tihiin madax annana way idinku ogaan doonaa ummada kale ee yara dheeldheeliyaysa soo dhowaada ee halka kan ka sheegtay inay yihiin wadani iyagoo aan ahayn wadani balse aad moodida inay wadani ku soo socdaan ay xoogaa ka yar khaldantay waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada iradaasoo hadda noqday oo lagu garaaco xirsi labada wasiir oo ka soo jeeda gobolka Sanaag waxaan leeyahay xirsi gobolka Sanaag wuxuu uqtay waxaanu sheegayaa wasiirada gobolka Sanaag ka soo sheega Soomaalidu waxay ku maahmaan wax la cuno jirkaan wariya oo wax la yari jinna wariya xalay ma talbeebateen hadal baan taageeraya sidoo u dhacayna waan soo dhaweynayaa si sharaf leh oo hadal ku run yahay nidaam iyo ka dambeelna ayuu dhacay hadda loo dhiibay oo ah xirsi Cali Xasan xirsi uu ka xidheeyay hoggaan xisbi waa hoggaamiye qaran muddadii uu talada hayay ee 5 sano ah xirsi Cali Xasan waxaanu halka ka cadeynaynaa inuu kasbay shacabiga Soomaaliland waxaanu idin leenahay waan idin soo dhaweynaynaa idinkoo ahaa kulmiye waan idin soo dhaweynaynaa wadani baan soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay welkan soo dhawaad xirsi ilaahay baa dee sidoo u shaqeynayay ilaahay baa uu ka cadaaladda uu ka sameeyay markuu xubiga iyo ahaa wasiirka madaxweynada kii ku dhacay buu ahaa ku dhaca lahaa mad ee wadada ceer gaabo dhaca ninkii lahaa ee u bareereeyay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada ceer gaabo